شعب كصوماليين مروج واحد نجس وجايان شقادة صبحي كقب صومي يقولها لقى جاري يقعد بحالة دميشة يمارس عيدا كحوق قدل كصوماليين معلمه اللي صار دافي وحوقات وجوه ولنا إنه خوارجته جارسيو ربع شقاد وين ديار جرو دير كذب وحا حول قلو تلم تالي آي كسعدان شرعي لدى الدحي قل قدود يو جبوينك سيدا الله سعطان جوهر يو مقدشو وددا اسكو حرتا وحا كسعدان نظيفين لغا نظيفين آيو خوارجتا سيان مردن بي اي سان قولي باتينين شعب كودوينك اسكو سفرايا iyo dadka beerileyda ee dhulka jooga muddo laba maalin ah ayuu howlgalkaasi socdaa sidoo kale galgaduud waxa ka socdo dagaal khawaarishta lagu la jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ay khawaarishtu ku dhumaaleysanayso labadii maalin oo la soo dhaafay waxa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo khawaarishtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyay oo toos aha qaarna cirka aha حالي او دنبيسي وحي خواريج تو قوائيين انكا بادن بغول اسكري وخواريجة انكا بادن وي كودا وعانتي وحان رجينيا ان نولكاسي مر دنبي اي سنقصو اللابن دونين قودهان داقالك واسيسو عندونا نديفين تيسا مال ماها سوسو عدن ورركالو كاسي فرحد بادن اياد مغلي دونتان هدي الهي رهد دمان قوبلاد الدالك ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku hawlan yihiin in ay howlgal sameeyaan dhamaan maamul goboleedana arrinka way u siman yihiin haday Koonfur Galbeed tahay haday Hirshabeelle tahay haday Galmudug tahay iyo dhamaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba in xaaladda atmis oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan aydan kalimad ka yiraahdo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed wajigi saddexaad uu dhameeyay guud ahaan aqmis in ka badan 27 goobood ayaa laga la wareegay in intaas la mid ahna ilaa 2024 waa la dhameystirayaa oo saddex bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku eegayay 2024 badan oo qabi kartaa waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono waa la socotay mishinka magaciisi waa la bixiyay ee yu Soomaali yiraahda waxaana wali socdo arrimihii farsamo ee lagu dhameystiri lahaa mishinkaas wada hadalkaas wuxuu noo socdaa anaga iyo African Union iyo United Nations iyo hay'adahii kaalmeen lahaa mishinkaasi waxa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dawladda Ethiopia oo aad la socotiin hadii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeeni iyo badeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi hadii Ilaahay yiraahdo oo ay dawlado kale ay maaragtaa booskaasi ay buuxin doonaan sidoo kale iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dawladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno waxa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aad muhiim u ah ummada Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan marti geli doonaa bishan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku marti gelin doonaa waxaana ka mid yahay fulinta heshiiska difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay waxa farxad noo ah in fulintiisa inteeda ugu muhiimsanayd ay dhaqan galeyso badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan fulinta arrimaha dhaqaalaha ah ee aan ka wada heshiineyna ay wax ka fulin doonaan dadka Soomaaliyeedna hawshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto hadii Ilaahay yiraahdo ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban
kusubashan iyo $10 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.